بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال halkani warbaahinta xulka wararka waxaad ku soo dhawaataan warka warbaahinta qodobada aan idin heynana waxaa kamid noqonaya xafladu xilli kula wareegaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo magaalada Muqdisho lagu qabtay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ugu sareysa iyo golaha wasiirada oo ka qayb galin xafladda caleemasaarka iyo xil wareejinta gudoomiyaha gobolka Banaadir sababtu maxay tahay waan idin soo gudbinaya duqa magaalada Muqdisho oo jeediyay kalimad farxad gelisay shacabka reer Muqdisho kalimadaasi maxay tahay waan idin haynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahana duqa magaalada Muqdisho Mungab oo arrimo la yaab leh ka hadlay xilli hadal uu ka jeedinayay xafladda xeewreejinta gudoomiyaha gobolka Banaadir xarakada al-shabaab oo war la yaab leh ka soo saaray shakhsi magaalada Muqdisho lagu qabtay dibaddana waxaan idin haynaa diyaaradaha Imaaraadka Carabta oo in ka badan 300 oo qof oo ku jiraan ciidamada dalka Yemen ku dilay gudaha dalkaasi qodobada ayaa daawad doontaan saaxiibayaal taariikhdu waxay ku beegan tahay 30 bisha 8 Agoosto 2019 saaxiibayaal diyaargarowga daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan channelkan xulka wararka sidoo kale waxaad furataa kambalka si aad u heshaan warar iyo warbixinadii ugu dambeeyay ka dhaca dunida daafaheeda ayna ku bilownay waxa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya loo qabtay xaflad uu xilli kula wareegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish waxaana xafladaasi ka soo qayb galay xubno u badan mucaarad ka soo horjeeda dawladda federaalka Soomaaliya xafladaasi waxaana caawa shaashaduhu aysan soo qabanin madaxda ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya kuwaasoo madaxda lagu waday ka qayb galan xafladaasi yeeshee maqada sababta ka dambaysa in xafladaasi ka qayb gali diidaan madaxda ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya xubnaha ugu badan mucaaradka ka soo horjeeda dawladda federaalka Soomaaliya xafladaasi goobjoog ka ahaa kuwaasoo isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin xilal kala duwan dalkani ka soo qabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee caawa la wareegay xilka ayaa waxa uu sheegay ama uu ka hadlay arrimo badan oo muhiim u ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haba ugu horeeyaan furitaanka wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba la furi doono wadooyinka magaalada Muqdisho aysan jiri doonin wado xiran oo kala wareeg dambe shacabka magaalada Muqdisho aysan maqli doonin shacabka magaalada Muqdishona aad ay arintaasi u soo dhaweeyeen mudanayaal iyo marweyn maamulka iyo dhammaan howlwadeennada gobolku waxay ahmiyad gaar ah siin doonaan inaan laamaha amniga heer gobol iyo mid dawlad dhexeba kala shaqeyno sidii magaalada Muqdisho u noqon lahayd mid amnigeeda la isku halayn karo shacabkeenuna u helaan amniga iyo nabadda ay xaqa u leeyihiin oo ah mas'uuliyadaha ugu waaweyn ee shacabku naga filayaan waxaan aaminsanahay amniga sugiddiisu inay tahay shaqo noo wada taal shacab iyo dawladba waxaana ku kalsoonahay haddii aan iskaashano inaan ka adkaan doono cadowga waa inaan dhammaanteen aanaan sugin cadowgu inuu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa hase ahaatee taas beddelkeeda waa inaan qaadnaa tillaabo kasta oo aan uga hortagayno waxyeeladooda waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga waxaan si degdeg ah u furi doonaa jidadka kala xiran ee magaalada Muqdisho
talabaqaad tashee talabaqaad tiiraanyaduha tiirante nagu tashee talabaqaad shabaabka hala tiitiye nagu tashee talabaqaad tuhunku meel ha ku tagiye nagu tasho talabaqaad iyadoo weliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. bilicda caasimadda rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi adduhuur shadra aliimaan. walaalayaal sida aad og tihiin nadaafadda iyo bilicda magaalo ay ummadi ku nooshahay waxay ka mid tahay qiimaha dadnimo ee ummaddaas. gudoomiyaha hore gobolka banaadir ahaana duqii magaalada muqdisho mungaab ayaa waxa uu ka hadlay dhibaato shacabka Soomaaliyeed haysata. gudoomiyaha hore gobolka banaadir ahaana duqii magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada muqdisho ay dhiban yihiin waxa uuna tibaaxay waarida qaada carrada iyo jayga dhagaxa lagu dhiso magaalada muqdisho dhibaatooyin weyn ay qabaan xamuulka. sidoo kale waxa uu sheegay in 3 maalin gudaha magaalada muqdisho ay ku xirnaadaan ayaga wax shaqo aan haynin. arrintaas waxa uu sheegay in dhibaato weyn ku tahay shacabka magaalada muqdisho aan lagu sii jiri karin, waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan gudoomiyaha la caleemo saaray ama xilka la wareegay ka dalbaday in arrintaasi wax ka bedelo. shacab iyo mas'uuliyiin mucaarad ayaa waxay isugu tageen caleemo saarka iyo xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir. shacabka magaalada muqdisho ayaa waxay sugayaan waxa uu ka bedeli doono gudoomiyihii la caleemo saaray xilkana la wareegay dhibaatada ka jirta gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. dhammaan ka soo qayb galayaasha xafladan xilwa la wareegida waad salaamantihiin. si gaar ah waxaan u salaamayaa una soo dhaweynayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir mudane Cumar Finish ahna duq magaalada muqdisho. gudoomiye ku soo dhawaaw anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gudoomiyaashii hore ee gobolka banaadir ba waan ku soo dhaweynaynaa waana ku garab taagana insha Allah taala heeli hoona waa kula garab taagan. intaas kadib si la mid ah waxaan rabaa halkaan anagana ugu duceyno ilaahay ha u naxariisto gudoomiyihii maaragtay halkaan maaragtay ayaan hore geeriyooday dhibaatadii dhacday ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyo. waa u duceynaynaa asagana maxaan ku dhilahay sabar iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed ehelkiisa baa Allah ka siiyo. intaas kadib xafladda caawa u jeedaan waa la iskala soo wada qayb galay khiyaar oo dhan maxaa yeelay nin culus la magacaabay. nin culus markii la magacaabo khiyaar oo dhan way soo baxaysaa lagu kala hari maayo. annaga waad u jeedaan xitaa mucaaradkii waa yimid. waxaan u nimid mucaaradka waxaa lagu yaqaanaa dowladdu wax wanaagsan hadday samaysana wax wanaagsanaa samaysay inuu dhaho, hadday gaabisana waad gaabisay inuu dhaho ayaa laga rabaa oo muraayadda dowladda iyo xukuumadda u noqdo. marka caawa xukuumaddu markay marxaladan xasaasiga ah Cumar Finish soo magacaawday way nala fiicanta. marka waxaan leenahay wax wanaagsan talaab wanaagsan aad qaadeen waana maasantiin. maalmaha waxa lagu xama jira sardhaban magacaabow marka bariyan sardhaban magacaawowga way iska dhigeen wax macquul ay soo magacaabeen waa maasan yihiin. laakiin waxa loo baahan yahay ugu baaqaynaa lafteeda halkaas uga harimayno. waxaan leenahay ninka culus soo magacaawdeen haddaad fursad siinina oo shaqadiisa ku gacan siinina oo maxaan ku dhihi aan lugaha la qabto
wax macnaa sameeymayso markaan asaga laftirkiisa markaas soo sarrabanka kale uu noqonaya khadkii uu ku noqonaya marka waxa leenahay gudoomiyaha la soo magacaabay fursad loo siiyay shaqadiisa annaguna waa garab taaganahay marxalad xasaasi ah runtii waa maaragtay hadii ilaahay ku waa la soo magacaabay magaaladan waa sax waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo gobolka Banaadir ku dhex taalo ayaa loo soo magacaabay macal gobolkii Banaadir waa hawl adag yacni xaalad aan caadi ahayna way ka taagan tahay oo aan indhaha laga qarsoo karin sheekadu waa aragtay cid ka soo hadashay waxay dhahaysaa caawa gudoomiyaha amniga wax ka qabo yacni gudoomiyaha gobolka sax waaye asaga ah hogaamiyaha yacni nabadgelyada gobolkan asaga ah laakiin waa inay madaxda qaranka ku dhiirataa in gudoomiyaha dowrkaas nabadgelyada amniga gobolka Banaadir loo daayo oo looga dambeeyo yacni taliyaasha guudna amniga guud ee qaranka ay maaragtay ay qaataan yacni wasiiradana inay qaataan boolisiga guud ee amniga taliyaashiga yacni ayagana boolisiga guud ee amniga qaranka inay qaataan magaaladan amnigeeda iyo nidaamkeeda kala dambeynteedana xeerka nabadgelyada guud yacni public order law in la dabaqo oo gudoomiyaha gobolka door la siiyo laakiin hadii la yiraahdo gudoomiyaha amni wax ka qabo waxna aan loo dhiibeynin hada waxba kama jirto waxba kama jirto sulda bil mas'uuliyya marka in door la siiyo waa loo baahan yahay gudoomiyaha taas marka inta ugu baxo magaaladan dhagax iyo waxa la sheegay dhagax way dhaaftay magaalada ganjeela laamigeedu ku xiran ganjeela xiran anaga dhagaxan ka qali jirnay hadda gudoomiye ganjeela xiran shacabka dhagax waa tiri waaye meel walba lagu xiray jidcadiga la xiray laamiga la xiray xaafadiga la xiray noqo ganjeela xiran baabuurka dekada xamar ka soo baxo ee badeecada bakaaraha iyo suuqbacaad u sido magaalada waxa laga yaabaa 3 maalmood wadadan yacni afasyooni inuu ku jiro ninka ganacsatada oo soo mara saaka oo ku arko afasyooni birina naasaab loodwan oo ku arka birida mana tarabuunka oo ku arko halkiisa baabuur oo suuqbacaad canshuur laabo dhabalhana waa laga qaada taasna wal u taala waana aamisanahay gudoomiye Finish wax ka qaban karo inuu yahay waasa hadii jaanis loo siiyo intaas yacni baabuurtii dhagaxi magaalada waa caasimadii waxa la rabaa inay dib u dhis ka dhaco baabuurta dhagaxa iyo kaawada ka keento yacni magaalada banaankeeda ya halkii baabuur maanta hal kaari ka dhagaxa ayuu 24 saac magaaladan keeni kariya oo qora saako kaari ka dhagaxa cilmacaan ka soo qaada wuxuu safka gelayaa maxaan ku dheelaa meeshii la yiraahdo iskooska Marina caawa 4 saac ayaa la soo deynaya waxay ahayd 10 kaari inuu keeno qaar nuuriyad ah qaar hadii la kur dhagax ah qaar jaay ah ay ahayd inuu maanta keeno Soomaan hal kaari oo dhagax ay u saf u galaa caawa 4 saac la soo deynaya hal kaari oo dhagax marka hal kaari oo dhagax ilaahay idin ku dhaarshay halka aniga bulshada inaan tusaaraba gudoomiyaha waa ogyahay laakiin aan u ishaaro igama dhagayaro hal kaari oo dhagax marka oo shidaal laga bixiyay oo shufeer wixiisa laga bixiyay oo kirishbay laga bixiyay oo nin laga soo iibiyay soo qoys ugu noolaana marka waxa la dhigay inta baabuurti iska rogayaasha xamar la iska dhigay ayaa bajaaj la iibsaday ayaa la iibsaday magaalada Muqdisho waxa ka yaalo markaan yacni magaaladan magaalo xaalkeeda ilaahay og yahay waaye waxaan aaminsanahay marka waxay u baahan tahay in la yimaado policy amni oo sax ah oo bulshada laga howlgeliyo mid dhaqaale mid hadii ilaahay ku siyaasadeed gudoomiyahan insha Allah taala waxaan rajaynayaa in soo inuu ka bixi karo ilaahay idinkiisa waxaan madaxdaana ugu baaqaynaa inay gacan ku siiso caawa marka de intaas ka badan ku sii taraarixayna habeen isku hambaleen isu soo dhaweyn waaye mar labaad mar saddexaad gudoomiye waa salaamata waan ku soo dhaweynaynaa waan ku garab taaganahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh gudaana markaa ka daawanayseen warbaahinta xulka wararka saaxiibayaal waa naga intaay nabadgelyo